السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة لبادي مرة سدحات وحان ليه سودو وهذا وولا شيء نزي فقارن وفيديو لبادي المانت الطوبة ايوه وحان ليه سودو وهذا فيديو قان وحان عطسان ايا قف كسته ورطة حداد يقول عصوب تهي وأي تامر كووري سمي شيء ده حدا كدام من برنامج يدي انت تكهلي ساي ان سبسكرايب ايده شير يلايقنا ايده كومنت يغان صغر وهالكاس كمبالي لكان فروسي ادو هشو ويحان سوق ليه een maanta kilibkaygan hadda aan duubayo waxaan kaga hadli doonaa intuu igu qaataba een kilib aan arkay wuxuuna ku socdaa reer Nairobi so please qof kasta waxaan ka codsanayaa oo daawada kilibkan ajalkan daawada inaad u geysaan reer Nairobi kulay waad garanaysiin waxaan rabaa inaan kaga hadlo arin yar oo aan la yaabay oo aan ku arkay YouTube-ka oo leey markii aan raadiyan leey wiiri waxa laga soo dhigay Nairobi dad jooga soo galiye arintaas waa arin u baahan in laga hortago waa arin u baahan in ilmaha siirirka ah la waaniyo iyo waa ilmo waxay ku jiraan waqtigoodi waxa la yiri teenager weeye sidaan arkayay qofkana intuu yar yahay talad way dhaaftaa laakiin yaa mas'uul ka saaran yahay way waxa mas'uul ka saaran yahay qof kasto aba qof kasto hooya qof kasto garanaya anigu ma garanayo ciyaalka youtube leedana ma kala aqaano laakiin kulli youtube baa soo geliyay inay youtube ka iyagu leeyihiin iyo inay lahayn ma kala garanayo anigu youtube ka waa ku cusbahay xagga iyo facebook aan ka imaaday youtube ka waa ku cusbahay waxay wada bilooyin baan ku jiraa ma kala garanayo laakiin waxaan la yaabana kilib aad iyo aad horey baa horta kilibyadan oo kale u arkay laakiin kii iigu naxdin badnaa iigu yaab badnaa iigu qaracan badnaa buu noqday kan horey kilibyaan u arkay gabdho nimankooda daawo siinaya gabdho maaragtay iska duubay waxaan fiicnayn waan arkay laakiin wixii oo dhan mid kufu aan xadun isku dhahay oo isku fuuqsaday baan maanta arkay kilibkaas wuxuu yahay gabdho yaryar oo hadday u bataan 17-18 ah oo afka iskula jira kilibkooda waa hayaa laakiin ma jecli anigu inaan maaragtay dadka kilibyadooda aan geliyo meesha midda kale ma rabo youtubekayga inuu kilibba iga galo aniga waxaan ka ahayn midda saddexaadna maba fiicnaba anshax ahaan xataa haddaa ina tuso waan faafiyey maxaan ka hadlaaba anigii baaba ina tusay waa wax anshaxuma ah waana waxaan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo midna aan ku fiicnayn waaye oo aad u xun waaye ma garatay marka waxaan dhihi lahaa qof kasta oo maaragtay kilibkan arka inuu sheer garayo qof kasta oo kilibkan arka inuu la wadaago horta wiilka soo duubay ee youtubeka hadduu isagu leeyahay iyo hadday gabdhuhu leeyihiinba qof kastoo youtuberkaas leh waxaan ka codsanayaa kilibka inuu ka saaro waana sababaynayaa sababaha keenay inaan kaa codsado waa codsi xoog maaha qasab maaha ma kugu qasbaayo adaa iska leh meeshaada laakiin anigoo hooyo ah anoo gabarah anoo walaashaaya baan kaa codsanayaa adoo a wiilkaygi tahay laga yaaboba inaa ilmo yar tahay baan kaa codsanaya sababta aan kaa codsanaya inuu ku sababayna horta waa mare wax aad soo gelisay waa gabdho yaryar kow waa hooyada laba waa walaasha saddex waa islaantaadi afar waa tii kula dhalatay gabar waa isku gabar midda saddexaad waa gabdho yaryar oo hadda adduunka u horleeyahay gabdho yaryar oo hadda adduunka u horleeyahay waa oo weli aan noloshooda xataa gaarin tiinajirnimo aan ka bixin waay adoo sumcadooda iyo karaamadooda ilaalinaysa inaad arintaas samayso horta waa laga fiican yahay marka waxaa kuu khayr badan inaad ka bixiso midda kale adiga meeshan aad leedahay waxbaad ka heshaa shaqay kuu tahay waxa aad ka hesho ha iska xaaraantinimayn ha iska hadlaynin ha iskaga ciyaarin ilmahaaga iyo gurigaagana xaaraan ha siinin naftaadana xaaraan ha siinin adiguna wax aad ku cadaab tagto weligiis meeshaa kugu jiro oo qofkii arkaaba kugu habaaro oo lagugu naclado ha soo dhiganin taas waan ku leeyahay haddii gabdhaha ee youtube intay furteen ay ku yimaadeen way ku dhaheen walaal youtube baan leenahay ee naga caawi oo aad kilibka u duubtana ka saar ilaahay baa irsiqooda siinaya waan ogahay youtuberka dhibka uu leeyahay ka mid tahay waxa ku qasbaayana waan nii sheegayaa ilmahaas inay dadka youtuberka ee dhalinyarada ah ee hadda youtuberka soo gelaya inay arrimaha u sameeyaan waxa ku qasbaan nii sheegaya anigu qof weyn baan ahay wax badan baan ogahay qof bulshada wax badan u shaqaysan waana cimrigayga intuu jiro bulshaan ku dhex jira bulshadan u shaqaynaya noocyadeeda iyo qof kasta waxa uu yahan aqaanaa sikolojikaalkan wax ka aqaanaa waan garanaya waxa ku qasbaya youtuberku waxa weye waa meel dhib badan
waa meel qofka hadduu soo galo durbaba wuxuu rabo aanu gaarin sida haddaad hunguri ka raadinayso waay haddaar laakiin waxaagu u kaa yahay inaad rekoord ka dhigato ama meelkayda ka dhigato waa meel ku fiican waay youtuberayduna dad naxariis leh ma aha intooda istaqaan bes baa iscaawisa intooda istaqaan unbaa iscaawiso markaa isgaranaysa ama usoo kala horeysayo isle weji isu dhiganayso inta qof walba daawadah bay isku qiimayaan oo qofba qofku arko inuu dad badan haystay bay sabood garayaan laakiin dadka ka hooseeya ama gadaashooda ka yimi ama caawimaada u baahan ma caawiyaan intooda waaweyn unbaa iscaawisa taas marka maxay keentay ilmihi yaryaraa inay youtuberkii soo galeen in youtuberkii loogu sheegay in laga shaqaysan karo markay soo galeenna aan ciyow la daawanin ilaa waxa weeye markaa bahalkan soo gasho sharciyuu leeyahay oo aan ogaaday anigu hadda markaan soo galay waxa weeye waa in lagu daawado waa in lagu sheergarayo waa inaad subscribe hesho wixii dhan sidaasaad marka haddaad wax ka heliya haddaadan ka helayn ba aad ku gaari tiim marka ma helaysid youtuberayduna dadka ma soo dhoweeyaan intooda dadka badan haysta besaa isa saacida taas maxay keentay marka dhalinyaradii soo gashay si loo daawado inay xumaan ku furtaan kow wuu furanaa qofkii markuu waxoogaa ku jiro arko inaanba hal qofna daawanayn buu wuxuu leeyahay allayla seen u helaa wax ma rabtaa inaad meel gaarta haa kilibkan samey ninkaaga qaawi ninkaaga suns daawo sii adigu isqaawi idinku isdhuuqa markaas xumaantaa markaa geliso markiiba waa la daawanaya kilibkaa yar fiirsiyo hadda inta daawatay kilibkaas markuu soo baxay ilaah baa inku dhaariyo fiiriyo inta daawatay halkaasaad ka garanaysiin haddaad dad iimaan iyo diin iyo caqli iyo maslaxo u saaxiiba aad tihiin taasaa keentay marka dhalinyaradii youtube-ka soo gasha ee yaryarayd ee meesha qurbaha kenya joogtay ee ku rafaadsanayd ee shaqola-aanta ahayd ee rafaadsanayd inuu nin walba mobilkiisa youtube ka furto ka dambena uu fusuq soo geliyo si loo daawado marka anigu waxaan soo jeedin lahaa war youtuberayda dadkii nacaanka ah youtuberka wax badan kusoo jiray aniguba facebook baa 4 sano soo fadhiyey haddaad hadda gashan waad arkaysa hal kiliboon duubay 30 kun baa daawatay marka dadkiinaas dadka sidaasa haysta ee dadka daawada ay badan yihiin ee ilmihii iyo dadkii xumaanti ku fasahaadayaanna waxaan jeclaan lahaa ilmo yar haddaa aragtaan oo kilib soo duubtay oo youtube ku cusub intuuyan xumaan samaynin si loo daawado ka hortaga oo u sheergareeya oo u sheega oo soo dhaweeya idinkana ajar baad ka helaysiin iyaguna way ku badbaadayaan laakiin waxaan idinka keliya isgaranaysa ay isu saacidaysaan oo intiina istaqaano keliya aad iscaawisaan oo intiina istaqaano keliya aad isla hadashaan oo dadka kale xataa hadday wax inii qoran ama inla soo hadlaan inaan respect garaynin iska daaya horta youtuberayda waan jeclaan lahaa inay taalada qaataan waa wax idinka inii fiican sababto wax walba waa sadaqo wax kastoo aad baxsato waa sadaqo anigu hadda wanaaga yaraan u duubaayo ilaahay waxaan kaga rajaynaa inuu sadaqo iiga dhigo oo maalina u baahna uu igu badbaadiyo baa ilaahay kaga rajayna adiguna qof xumaan ku geli lahaa si loo daawado haddaad caawiso waxa weeye ajar baad ka helaysaa ilmahan waxaa ku qasbay inay maanta gabdhaheenna afka isla galaan oo gabdhaheenna waxaa aragta fideoga aragta ay sameeyaan waxaa ku qasbay wax kale maaha 100% I'm sure waan garanayaa because anaa youtuber soo noqday anaa ilaa hadda ku jira anaa og waxa ilaa hadda dhowr bilood baan ku jiraa waxay daawadana waad arkaysa haddaan marka damco inaan meeshaa rabo aan gaaro oo si la ii daawado barnaamijyadeyda aan markiiba cirka u geeyo fusuq waan soo gala maradan soo dhigana markaasaa kulligii nigu soo yaacaysin islaantaan qaawan islaantaan hadlaysa islaantaan meeshaan rabay waay intaan rabo waa anigu in lay daawado unbay muhiimadeydu ahayd laakiin kama fekerin maxaa ka dameeya aakhiradii adduunkii sumcaddii karaamadii diintii akhlaaqdii maxaa ka dameeya kama fekerin marka walaalayaalo waxaan codsanayaa ilmahaas waxa ku qasbay hadda anigu waxaan aaminsanahay gabdhahaasu inay youtuber yihiin inay qofkan fideoga ka duubay ee youtuberkiisa soo geliyey inuu yahay qof maaragta raba in la daawado iyagi markay caqli ula tageen oo dhaheen walaal youtuber rabnaana u dhahay ma rabta in layn daawadaha fusuqaa laysku daawadaay fusuq sameeye oo isshumiya idinku afka isla gala maantana aan heerkaa marayno gabdhaha karaamadoodii waxbaa u dhimay waalidkii dhalay maxaad u malaynay marka anigoon dhalin ila dhalanin ilmahaygii ahayn baa ka gubanaya sababta uga gubanayo waa gabdho waa ilmahaygii waa kuwaan dhalay oo kale kor naageedna kabays ma dheeraliyo marka wiilka soo geliyey iyo qof kastoo facebookiisa saaray iyo qof kastoo kilibka soo qaatay waxaan codsanaya inaad ka saartaan adigoo fiirinaysa islaamnimada diinta iyo karaamada hooyada iyo gabadhaada iyo ixaaskaada because waa sumcad xumo hooyada dhashay gabdhahaas markay aragto ama aabihii dhala ama wiilkii la dhashay moral xumaa ku dhacaysa dhaawac weyn baad geysanaysiin soo marka si loo wada badbaado iyagana aad u badbaadisaan kilibkaa horta meesha ka saara wiilka kilibkaa soo geliya waxaan codsanaya walaalow inaad meesha ka saarto
gabdhahaas waxaan codsanayaa qof kasto kilibkayga daawo inuu u geeyo gabdhaha yaryarka. Hooyo, waxaan leeyahay Ilaahay baa kuu qoray irsiqaad helaysaa. Haddaa YouTube furateen oo rabtaan in layni daawado, waad helaysaa irsiqa Ilaahay kaaga qoray. Godna lama gelaysid ilaa aad dhuuntaada ay marto wixii kuu qoray adduunka. Wallahi inaadan godna gelin. Haddii Ilaahay kaaga qoray in 50 kun ku daawato, 200 kun ku daawato, waad gaaraysaa, waadna ku daawanaysaa. Laakiin xumaan ha ku raadin, ha ku raadin wax rikoor kuu noqdo oo akhriya adduun lagugu cadaabo. Ha ku raadin. idinka caawimaadda ay inii soo doonteen ee ayn la tashadeen ee YouTube baradiina u yimaadeen una gabdhaha ha ku qasbinina inay xumaan faafiyaan. U sheeg Ilaahay baa irsiqa bayay, u sheer garaya dadkiina YouTuberada caawiya ilmaha yaryar soo galaya. Dhibka ugu weyn ee ilmaha hadda maanta keenay nimankii iyo gabdhihii iyo dhalinyaradii, u fiirso inta xumaanta soo dubaysa waa dhalinyaro, inta xumaanta soo dubaysa waa dad hadda soo galay ee YouTuberka. markay soo galeen meesha ay rabeen bay gaari waayeen. Markay fiiriyeen waxaa loo sheegay in la daawanayo hadday xumaanta ay sameeyaan. Markay geliyaan waa la daawaday. taas marka maxay samaynaysaa kuwa kale oo aan soo gali lahayn inay intay soo galaan xumaanta faafiyaan? Kuwa kale aan u jeedin intay soo galaan inay xumaanta iyaguna sameeyaan. taasay noo fududaynaysaa, taasay keenaysaa. soo marka biliis ambiliis sitaa looga hortago waa inaynu hadda aynu ka hortagnaa. waa in qof kasta oo maaragtay dadkiinaan magaca kuleh YouTuberka, dadkiinaan iscaawiyow aan caawisaan ilmahaas, waa inaad u sheer garaysaan si uu uga joogsado dhibkii, si uu uga joogsado ilaa dadku labay usoo galaan. qofna waa qof rikoor iyo ka raba, haddii wax ka helana khayr, hadduu ka helina khayr. qofna waa qof hunguri usoo galay. marka ilmahan waxay usoo galeen in la daawado oo waxa la sheegaya ay helaan, si marka taas ay u helaanna xumaan bay keeneen. sidee looga hortegi karaa? marka waxaa ka hortegi karaa dadkiina YouTuberada ee muddada ku jiray ee dadka badan followerka leh 40 iyo 50 iyo 200 iyo 100 iyo 30 kun iyo dadkiinaas baa ka hortegi karaa. maxaad uga hortegi kartaa idinka u sheergaraysa idinka intaa soo qaataan dhaada cunuga yarkaaba soo galay u taga oo kuwa idinka inila jooga ay fiirsadaan oo uu sidaad ku helo wax? xumaantina waad ka hortagtay, isagana waad badbaasay. laakiin intaa inaan taa samaynin ogaada fidnaan socotay. waana ogaada anigu YouTuberadu waa dadka ugu xaasidsan oo maaragtay ku jira waa. in yar ma ogiy, in yar ma ogiy intooda badan. horta markii Soomaali baan dabeecadda iskale, qofku markuu meel gaaro kuwa ka hooseeya ma arko. because ganacsatadu kan ka hooseeya ma soo gacan qabtaan. midka maaragtay jeebleyda ay wax wareejiya ma gacan qabtaan. daynka ma siiyaan, xataa xabad xanjaab ma aaminayo. laakiin ninka malaayiinta leh guri dhan buu u raraya, bakhaar dhan oo alaabuu u raraya. marka waa dabeecad aan leenahay waay. laakiin waxaa fiican ummaddu waxay isku caawisaa, qofba qofka ka dameeyo soo gacan qabtaa. waa ajar, wixii innaga laynaga rabo muslimka laga rabaa gaaladaa samaysa. marka waxaan jeclaan lahaa anigu dhibkaanu meeshuu ka imaado waa halkaasi inaad wax ka bedeshaan dadkiina YouTuberada ah oo dhalinyarada xumaanta ka ilaalisaan. midda kale oo aan ka hadlayo waxay tahay war dadka kilibka ka hadlaya ee gabdhaha ka hadlaya ee haddana soo qaadanaya, waxaad faa'iidaysa male, waxaad faa'iidaysay male, waad faafisa fusuqi baad faafisa. oo qof adiga kugu xiraa ama ilmo ahaa ama qof dhalinyaro ah oo ku daawanaya oon arkin ama qofkaasba xiriir lalahayn baa tustay, markaasuu raadinayaa waxa la sheegay. ha soo qaadanina. haddaad ka hadlayso xumaanta ka hadal, laakiin kilibkiiyaan soo qaadana waa ku tusaa. fiiri waxay samaynayaan, anigu qalad baan u arkaa. anigu waxaan u arkaa xumaantii aad sii faafinayso, waxaan u arkaa dad badan oo aanay gaarin oo aad sii gaarsiinayso. taas joojiyaan dhihi lahaa. waa haddaa yeelaysiin dadkiina YouTuberada idinkaa ismaqashaan haddaa yeelaysiin waay. laakiin allahuma balaqta anigu waa inii sheegaya. marka waxaan codsanayaa qof kastoo kilibkaan arka inuu u geeyo reer Nairobi. reer Nairobi waxaa noqoteen dadka ugu fusuqa badan oo soo geliya. waana ogahay sababta in ku qasbaysa, because waaya arag baana waan garanayaa sababta in ku qasabtay inaad kilibka ulba kilibku ka xumiyaa soo qaadataan waad soo gashataan si layni daawado waay. taas marka ha ku raadinina irsaq. ilaahay baa kuu qoray wallaahay oo billaahi wixii alla kuu qoray ma weynaysid, xalaal ku raadi. because waxaan waxaa rabtaa inaad ka labisato, waxaan waxaa rabtaa inaad dad ka biisho, waxaan waxaa rabtaa inaad sadaqa ka baxsato, waxaan waxaa rabtaa inaad ka noolaato. xaaraan ha ku noolaanin marka, xaaraan ha cunin marka. ilaahay ka baq, adoo ilaahay u baqaysa ka baq. wiilkaa soo geliyey iyo qof kastoo kilibkaa sheer gareeyey waxaan codsanayaa in kilibkaa laga bixiyo. adoo gabdhaha u turaysa, adoo wixii dhalay u turaysa, adoo diinta u turaysa, adoo akhlaaqda iyo sharafta iyo karaamada soomaalinimo iyo diinteena macaan iyo gabdhaheena qiimaha badan u turaysa, bliis ambliis waxaan codsanayaa in kilibkaa laga saaro meesha. kilibkaa wixii lagu heli lahaa ilaahay ba inima siiyo. haddii kale cudur baad ka qaadaysiin,
وحنا على الباي نكون سعته على إلهي بقى قادسي حنونا إن كل عيا دون كانوا ما أنت لك على رأي وقف قصي يا ربي يا ربي تاريه وقيامه دون كصوب حي قيامه لو كل على رأي ما قلجر وقرآن كل إنه شيء ولا يرقف قصي قف كل دلي بقى على رأي ويدا حامل هذا المهد كع على رأسه قف قصي بقى يا ربي بيحب وديه ما أنت دون كي تاجنده المهد بقى كع على رأسه وواحد كع على رأسه ما ركتي المهد بقى كع على رأسه ninkaaga baad ka cararaysa hooyada baad ka cararaysa gurigaaga idinka qolki wada guriga wada joogtiin baan nimba qolkiisa ku jiraan la isu galeen adduunka maanta yaa rabbi la taagan yahay yaa oo yaa ilaahi la joogo xumaan ha ku fidnoobinin xumaan ha ku fidnoobinin ilaahay ka baqa oo ilaahay u toobad keena oo maaragta kilibkaas inta sheer garaysay iyo wiilka soo geliyay iyo gabdhahaasba ha ka toobad keena gabdhahana waxaan leeyahay hooyo adduunkaad u cusub tihiin hooyo khaatumo xumo ha samaysanina adigu gabar baa tahay mustaqbal baa rabtaa gur baad rabtaa hooyadaa sharaf bay rabtaa aabbaha sharaf buu rabaa muslimku sharaf buu rabaa intaasoo arrimood baa ku ciyaan muslimka sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo xishoodkii iyo akhlaaqdii ha ku ciyaan hooyadaa macaan quruxdeedii iyo sharafteedii iyo farxaddeeda ha ku ciyaarin aabbaha ha ku ciyaarin waxaan leeyahay gabdhahana ilaahay hayna soo hadeeyo kilibkaasna haddii wiil in ka duubay oo youtubekiisa gashaday na lacagba ku bixiyey ka saara haddii idinka aad tihiin oo youtube aad furateen aad ku furateen ka saara ilaahay baa meel ka khayr badan nisiinaya wax kaloo ka khayr badan geliya idinkoo canjeera dubaysaan geliya adoo sariirtaada googlaysa geli dad baaba intaasoo geliya adoo foorjaynaysa qof xataa been u sheegaysa geli adoo wiil shukaansanaysa oo wiilkaa been ku daldalaysa soo geli waxba waxbay dhaamaan waxba waxbay dhaamaan laakiin karaamada iyo diinta iyo akhlaaqda iyo sharafta waa muhiim idinkina waa yartihiin 18-17 baad jirtiin markaa ina qiyaasay xataa 18 ma jirtiin 17-16 baad jirtiin mustaqbal baa adduunka u leedahay yaa waayo qofka aad la hadlayso adiga iska dhaafe dadka soomaalidoo dhan baaba cararaysa iska badaa inta ku dhashiya adiga marka sharaftiina ku ciyaarinaan leeyahay ilaahayna aan ka baqno youtubereeda oo ilmaha waxaa ku qasbaya dhibkaas waxa weeye si loo daawaday rabaan bili saacida cunug haddaad aragtaan facebook youtube leyda waa iska warhaysiin qofkii soo gala waa ogtihiin xaasid ha noqonin iska daaya xaasidnimada in ku badani xaasidnimada iska daaya qofka walaalkaayo soo gala saacidey oo qofkii inii soo qorta wax u jawaaba oo dadka maaragta soo dhaweeya ilaahay baa adigana waxaaga kuu barakaynaya dad xumaan ku dhici lahaana waad ka celinaysaa maanta taasaa keentay dhibka taasaa keentay marka anigu taasaa inu dhihi lahaa waa anigoo walaashii nadiif qarana aad iyo aad ba kilibkaas u ii dhibay marka waxaan codsanayaa oo inu ku celcelinaya bliis ambliis qofkii arkow ha dhaafini bliis u gee xataa ha sheer garaynin u daar leh ha daawadaani xataa haddaa sheer garaynta ku dhibayso waxa weeye u daar dadka nairobi joogo daawanaya kilibkaygaasu bliis ilmaha raadiya u caqli celiya u caqli celiya karaamadoodii sharaftoodii mustaqbalkoodii yay ku ciyaarin waa ilmo ilmuhu way qaldamaan wax kastay ka dhacaan qurbahan la yaabanayn qurbahan la yaabanayn oo dhibkaasoo dhan ka jiray hadda waddankii dadkii kalaaba ka daray oo joogay meelahaas marka ilmaha loo caqli celiyo ha la caawiyo dhibkan waxa ku kalifaya ha la weydiiyo ilmaha lala taliyo idinkana ajar baad ka helaysiin sharafteenna iyo karaamadeenna iyo diinteennu way badbaadaysaa laakiin sidan tii horeynu ka hadli weyn kuwii hore oo dhibkaas soo maray bayn waxayba noqotaba hadda kilib kastoo xun markii lasoo daawi kuwa youtuberada u caansan baa soo qaato ka hadla oo faaleeya si mool loogu sii daawado meesha ay ka waanin lahaayeen kilibkaas qofkaas soo duway la hadli lahayn dhihi lahayn anaa kuu sheer garaynaya anaa meesheeda kuu saaraya waxaan ka saaray intay dhihi lahayeen iyagaa intay soo qaataan reaction ka bixiyaan iyagaa intay soo qaataan bay sii dadkii tusaan oo qof aan arkin xataa ay sii tusaan oo dhahaan ma aragtaa waa kaasaa halkan uu ku jiraa marka taasna waan soo jeedin lahaa youtubeleyda ilaahay iimaanka hayn geliyo ilaahay maaragtay dad xaasidnimada in ku jirta hayn ka saaro ilmaha xumaan haddaa aragtaan ha soo sheer garaynin xumaan haddaa aragtaan reaction ha ka bixinin xumaan haddaa aragtaan qofaan arkin ha sii tusin raadi qofkii lahaa wac haddaad caawin karto wuxuu raadinaya waa flowery u sheeg meeshaada usoo saar waxaa dhahda war qofkan daawada inta kula joogta 100,000 or 200,000 haddaa haysato waxaa laga yaabaa 100 inay u aado intaasa isaga ku filan wixii kaloo ugu soo darsamayna ha ugu soo darsamo adigana ajar baa ka helaysaa xumaan baad doojinaysaa laakiin marka caawimaad uu kaa waayo markuu arko adigoo intaasoo kun haysata wuxuu isleeyahay adigana see qofkan u gaartaa marada soo dhigo adinkoo mar dhow waxaa imaan doona niman iyo naago horeba waa u aragna wayba imaaday imaan doona maxaa ladhaha gabdhihii aan arkayno nimankoodiyo iyago kaamiraa furan ku hayay kuwii daawada siinayo is xambaarsanayay horeyna u aragna wax ka xun baa imaan doona
gabdho iyo wiilal sidii gaalada dhaqankoodii isu saaran baa inoo imaan doona. markaasaad action ka bixin doontaan, soo qaadan doontaan, dhihi doonaan, fiiri waa anshaxumo, ha laga hadlo. maxaadaaba tusaysa, adaaba faafinaysa, adaaba faafinaysa. ha faafin xumaantee ka hortag, ha faafin xumaantee waraadi waxa keenay, riisanka keenay, xalki keen. xalka anigu waxaan u arkaa inay yihiin followers, inay yihiin subscribe, raadis inay yihiin ilmaasu. haddaad caawisana ay ka ba'ayso. dhibka kaasaa keenay. taasaana ku qasabtay. marka waxaan dhihi lahaa waad helaysiin wax inay daawada iyo wax inay follow gareeye. ilaahay intaad u noqotaan oo ilaahay tala saarato, ilaahay baa ummadda dhan kuusoo jabinaya, kuusoo qasbaya. wallaahi raadin. maalin walba maalin yaa lagu daawan, maalin ha lagu daawado, dhowr bilood yaa lagu daawan, maalin kale maalinta dambe ilaahay baa farad kuu furaya. ilaahay baa farad kuu furaya. ilaahay isku xir waxaadna ogaataa. irsiq alla kuu qoray meeshuu rabaha kaaga qoray. yaa inaadan ka dhimanayn, adoona afka gelin oo arkin. laakiin xaaraan ha ku raadin. ilaahay ka bari inaan xaaraan shilin kusoo gelin, inaan xaaraan shilin aanu kusoo gelin. ilaahay ka bari. aad iyo aad baan nii salaamaya. waxaan codsanayaa kilibkaasa loo geeyo dadka ilmaha Nairobi jooga. wiilka weliba soo dubay gabdhahaas, gabdhahan arkay ee faxashnimada xun samaynaya, ee aad kulligiin wada aragteen, ee dad badanna ay kilibkooda ina tutusayeen, raadiya bilis u geeyo. waana waay anigu waa waaninaya. waxaan u waaninayaan dhalinyaradan jecla, dhalinyaradan rabaa inay qiimo yeelato, aanay dhulka gelin. dhalinyaraa meel lagu gaaraa. dhalinyaro la rabeeyey baa soo baxda oo adduunka anfacda. marka ilaahay waxaan uga baryaya dhalinyarada inuu noo xafido, iyaga xaqa inuu tuso, xumaanta inuu ka celiyo. idinkana waxaan ka codsanaya igu sheergareeya, igu geeya. waa anoo ah walaashii nadiifa qaran. hadday tahay marka kuugu horreysay oo aad igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar. haddaa horey iyula joogtana, time up-ka iyo sheerka, commentigana soo qora. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.